Wazir, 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 ayo. Magaalada Kismaayo waxa ka socda dabaaldeg weyn oo si weyn loogu soo dhaweynayo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Waxa magaalada Kismaayo hadda soo gaaray madaxweynaha Hirshabeelle Xaaf, sidoo kale waxa magaalada soo gaaray isla maanta madaxweynaha Galmudug Xaaf iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kale magaalada waxaa hadda ku sugan Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa la sugayaa Cabdiweli Gaas, shirkii nabadaynta ummadda Soomaaliyeed ayaa si toos ah uga furmaya magaalada Kismaayo. Wufud ballaaran oo heer sare ah ayaa magaalada soo gaaray. Kismaayo waa hoyga nabadda Soomaaliyeed. Enough.
صحافه داكو دافتي وعير تاغنو صحافه داكو دافتي اجل بيري على مزيدة على مزيدة لا وعي على مزودة على مزيدة مزيدة هذا هذا مزيدة